بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز كواد وحن الله وقام حد علنينا نمعوينك او نسيي او اي كمتاهي ان دالكينو او ديار او ياهي مانت دور الشادة مدحويناها شاني توان كمي اي فودة نو سوحيس وحن بقادينا ايه شاقادة لابدا قولي اما لابدا اقل اي بارلمانك او سيها بسميله ودادي هنا ايه حنانك دور شوينك sida aad wada ogtihiin waxaan ku jirnaa bil ku asteysan halgan wadaniyad xornimo doon iyo dawlad dhis 15 May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada aanu maanta ku noolayno waxaan si wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah oo heegar u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madaxbanaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna oo ogol kaliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xoogaale oo awood u leh joogteynta isbeddelada socda ee dalka ka hana qaaday 5 sano ee la soo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa 2 baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad, waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee 2 aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guuleysano una horumarino dalkeenna iyo dadkeenna si aan u sii socodsiino isbeddel doonka ka soo bilowday 8 Febraayo 2017. Baaqa labaad, waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.